arooskii Hibe Saciid iyo Cabdullaahi Cabdiwiili ayaa hadalhayn badan wuxuu ka dhaliyay baraha bulshada ee Soomaalida markii dhalinyaradan ku koray dhaqanka magaalada ee go'aansadeen in arooskoodu ka dhaco miyiga gobolka Galgaduud. Todobaadkii hore ayay baadiyaha degmada Caabud waaq ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ay ku aqalgaleen iyadoo si weyn ay u baaheen sawirada arooskooda. Marka laga yimaado inay baadiye ku dhigteen arooskooda ayaa waxa ugu weyn ee dad badan ay xiiso ugu lahayd ka hadalka arooskan ayaa ahaa in caruusad Hibe Saciid ay ka timid qurbaha gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Sidee gabar da'yar oo ku kortay dal ku yaala galbeedka ee u doorbiday inay ku aqalgasho baadiye ku yaala Soomaaliya ayaa ahayd waxa ugu weyn ee dad badan dhagahooda ka guuxayay. Jawaabti Hibe ayaa ahayd inay weligeed ku hamin jirtay inay ku aqalgasho baadiyaha Soomaaliya. Aniga dhaqankii miyiga waan jeclaa, ayay tiri Hibe oo la hadashay BBC-da. Mar aan dalka ku soo laabtay sanadkii 2019-kii ayaan baadiye badan tagay. Xilligaasi ayaan go'aansaday inay arooskayga ku dhigto baadiyaha Soomaalida. Inkastoo farqi weyn u dhexeeya qaabka loo dhigo arooska miyiga iyo kuwa magaalada, gaar ahaan halka ay ka timid Hibe Saciid ee ah dalka Ingiriiska, ayaa waxay sheegtay inuu doonaysay in arooskooda uu dhaco sidii uu yahay dhaqanka asalka ahaa ee arooska reer miyiga Soomaalida. Waxaa loo dhisaa aqal Soomaali iyagoo goob bannaan ah, balse shishaaximan loo goglay, casuumaad loogu sameeyey qaraabada iyo dadka kale ee martida ka ahaa ee arooskani ka soo qayb galay. Farxadda ayay ahayd in arooskayga uu ahaa mid ka duwan aroosyada kale, waayo wuxuu u dhacay sidii ay u dhigan jireen awoowayaasheen iyo dadkii hore ee Soomaaliyeed. Anigana aan jeclaa arooska oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cabdiwiili ayaa isagana wuxuu ku barbaaray Soomaaliya, balse wuxuu ku soo koray Qudhiisu dhaqanka magaalada. Wuxuu sheegay in Qudhiisu uu muddo badan uu ku haminayay in arooskiisu uu ka dhaco goob miyi ah. Dhaqanka dadka Soomaaliyeed asalkiisu wuxuu ahaa miyi. Hawshan muddo dheer ayaan ku rajo weynaa in arooskaygu uu halkaasi ka dhaco, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in markii ay xaaskiisa u soo jeedisay in arooskoodu uu ka dhaco baadiyaha Soomaaliya uu soo dhaweeyey, maadaama dhaqanka iyo hindihii ee dadka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen uu hadda aad ugu yaraaday, ayna rabeen inay fariin diraan. Arooska ayaa si weyn waxaa loogu falceliyey baraha bulshada. Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1. Binary Options oo ah koorso aad ku baran doontaan Digital Training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa Forex qaybtiisa Binary Options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato. 2. Maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayeysan lagu barayo. 3. Luqadaha sida English, Kiswahili iyo Carabic ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heer saraha lagu bari doono. 4. Barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuq Bacaad, Ruxton Mall, ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashadda ku qoran.